madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka digay qataraha caabuqa coronavirus iyo qorshaha xukuumadda ay ka leedahay ka hortagiisa. Waxa uu sharaxaad ka bixiyay warbixintii u dambeysay ee ku aadaneed sida Soomaaliland uga digtoonaatay cudurka coronavirus, waxaana uu sheegay in dhammaan xuduudaha laga soo galo Soomaaliland ay wasaaradda caafimaadka ka wado baaritaano iyo hubin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliland ay walwal ka qabto caabuqa coronavirus sida dalalka caalamka oo kale, maadaama dalal ka mid ah gobolka Geeska Afrika uu cudurkaasi soo gaaray. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale tilmaamay in Soomaaliland ay sii wadayso sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus, waxaana uu sheegay in dhammaan madaxda Soomaaliland iyo shacabka looga baahan yahay inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Adduunka oo dhammay wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa. Stabiska laydaha laga hortago waxaa ugu horreeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo. Ururkee la joojiyo. Caalamka oo dhan baa isku raacsan. Inagu meelo badan ururkooda waxa ku jirta nolol maalmeedkeena. Sayladaha xoolaha, shaqaalaheen u badan ayaa wataa. Suuqyada wax lagu iibiyo ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu yilow kala adeegtana, dadkeenna inta u badani iyadoo shaqo taga oo ka maarmi karaan. Haddaba waxa loo baahan yahay kamaara waagi nolosha iyo caafimaadka sayn u ilaalinaynay in la iswaafajiyo. Waxaan dooray inaan u sheego ummadda Soomaaliland iyo dadkoo dhan wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadka. Istaag taagno, goorana ku xidhan waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisu raacaya, jananku tiisu raacaya, saxafigu tiisu raacaya, ninka baacmishirkii toodu raacaya. Sidaa waxa ku jirta danteenna saa nabadgalo. Qaaradda Afrika ayaa waxaa sii kordhaya faafitaanka cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaana maanta shaacisay in kiiskii ugu horreeyay ee cudurkan laga helay magaalada Muqdisho. Shukri Sabriye, Mustaqbal.